maanta waxaan akhyaarta inaga daawanaysaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed ku soo dhawaada barnaamijka muuqaalka bulshada oo todobaad walba aad ka daawataan. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxa uu todobaadkan idin kaga imanayaa xarunta TV-ga qaranka uu ku leeyahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Waxaan idin tamin doonaa aniga oo Cabdul Qaadir Axmed Dhaqane. Todobaadkan barnaamijka muuqaalka bulshada waxaan ku soo qaadan doonaa taariikh ahaan Soomaalida Koonfur Afrika, sida ay horumarka ugu sameeyeen iyo waliba dhibaatooyinka ay la kulmeen dhanka ganacsiga, iyadoo wareysiyo kala duwan aan la yeelanay qaar ka mid ah dhalinyarada dhibaatooyinka ka soo gaartay xilliyadii ay shaqaynayeen iyo qaarkood oo magaalooyinka ka shaqaysta. Waxaan sidoo kale ku soo qaadan doonaa dadkii hore u soo galay Koonfur Afrika dhowr iyo toban sano ka hor, kuwa oo ka sheekeynaya taariikhda Soomaalida Koonfur Afrika iyo xilliyada ay ku soo bateen dalkan. Inkastoo Koonfur Afrika ay ka mid tahay wadamada qaaradda Afrika ay Soomaalida ugu badan tahay ganacsiyada ku leeyihiin, kuwaas oo u badan tuulooyinka ku hareeraysan magaalooyinka, ayaa waxay leedahay horumar iyo dhibaatooyin. Waxaana sanadihii ugu dambeeyey sii yaraanayay dhalinyarada soo gasha dalka Koonfur Afrika, iyadoo badankoodina ay ku laabteen dalka Soomaaliya, kaa oo xaaladiisii ammaan iyo dhaqaalaba ka soo reynayso. Soomaalida soo gashay wixii ka dambeeyey sagaashameeyadii Koonfur Afrika oo badankoodii ay ka tageen, waxaa qaarkood qaxooti ahaan loogu qaaday dalalka qaaradaha Yurub iyo Ameerika, halka qaar kalena ay badankoodii laabteen. Suldaan Ibraahim Qaxwo waxa uu ka mid yahay Soomaalidii soo gashay dhowr iyo toban sano ka hor. Waxa uu markii hore ka bilaabay magaalada oo uu ka furtay geerishka lagu sameeyo baabuurta, sanado kadibna boob baahsan ee dhacay sanadka 2008 ayay cagta mariyeen kooxo ka caraysan joogitaanka qaxootiga dalkan Koonfur Afrika. Suldaan, waxaa joogtaa ku dhawaad 26 sano. Wadankan Soomaalida ugu soo horreysa ayaa ka mid ahayd. Ma noo sheegi kartaa meelahaad ka soo bilowday ganacsiga markii hore? Marka hore waxaan ka soo bilaabay ganacsi, waxaan ka bilaabay, waxaan ka shaqeyn jiray garaash hindile. Aniga shaqadayda waxay tahay kanalbiitar amba batinamiri amba dadka baawurta rinjiyay. Hindi aan shaqeyn hindiga, haddana markaan dhowr bilood aan shaqeeyay baan ka bedeshay. Haddana waxaan furtay geerish markaan furtay oogaan shaqeeyay. Markaan shaqeeyay community-ka ayaa waxay u baahdeen in geerishka meesha Soomaalida u badan ahayd, geerish xoogaa nafiso leh meesha Damseedka. Halle Soomaalida meel masaad u baahan meeshaan weyn, meeshaan inoo banay Faatax baan ku banay. Sidii aan Faatax lagu maray meeshii, sidii ayaan ku wareejiyay. Markaan wareejiyay kabacdi waxaan u guuray meel xaggaas oo Maryam Mukeebo Ruut Liira. Meesha markaan degay waxay igu soo warartay sanafuugii 2008. Sanafuugii kusoo warartay karaashkii wixii waa la dhacay. Markii la dhacay alaabtii iyo baabuurta aan lahaa iyo waxaan tuulkii meeshaan ku shaqeynaya amba alaabtaan ku shaqeynaya waa la qaatay. Kabacdi waxaan bilaabay inaan gado qaxwo. Waxaan soo qaatay guriga, waxaan ka soo qaatay tarmuus iyo laba bakeeri. Markaan soo qaatay islaantii taa waxay tiri niyo ha naceebayna qaxwaha gada, adoo nin odayo nin weyn oo magac leh qaxwaha gada. Hore waa la bedeli bilaa flamira bbd. Markaan qaxwaha gaday maalinta hore waxaan gaday laba koob, maalinta saddexaad afar koob, maalinta adi markii dambe qaxwada xoogaa dad ka badan ah, dad qaar waxay u dheen niyo qaxwa guriga lagu cabaayo qaxwa lama gaday sidee wax uwata. Markaas waxaan dhahay dayl maa inaan kubishtan alaa itacal markii dambe qaxwe ii kacday. Waxay dhacday in qaxwiyo aan soo kabsado aan meel meesha dhaafisana kafee meel kafee furto aan meel biyut kafee aan furtay. Haddana alxamdulilah bilcamin bulshada nin magacood ku lahanahay usinan ay taqaananahay waxaan haddana soo kordhiyay meesha inaan keeno hitaa dhaqaaqa inaan meesha kusoo daro. Hadda hataa meerkii haddii loo baahanyay hidii dhaqan marka ardayda ay imtixaamaadkanba jaamacada dhammeeyaan oo loo soo diro alaabta hidaha dhaqanka Soomaaliyeed ama calanka Soomaaliyeed ayaan u diyaariyaa meelahaasaan ka qayb qaadanaya. Markaan usoo laabanna dhibaatooyinka ka soo gaaray meeshii garaashka ajoogbitiyay ee kugu dhacday sanafoodiyada xilligii labada kun iyo sideeda maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa meeshaas niyo yar walaalkayga lagu diray, alaabteena dhona waa la qaatay, keesaan furna keesku waxaa noo qabtan waayni. Markaas ka bacdi waxay igu laabtay inaan dhibaatooyin weyn aad u ballaaran meesha hoos aan u dhacnay. Meesha aan joogin baabuur leh, nin baabuur gadanay, nin baabuur ka shaqeynay, nin baabuur samaysanaya. Markii ay dhacday in laga dhaco waxaan ka bilaabay inaan qaxwo gado. Qaxwaas ka bacdi ayaan waxaan furtay biibatadan artis amba maqaayadan artis. Markaan usoo laabana biibatadan keliya qaxwo kuma gadid, ayaa waxaad ku iibisaa alaabaha macmacaanka ka hore Soomaalida sidee kugu soo xirantay maadaama meeshaan ay tahay meel faras magaala? Soomaali waxay u socoto meeshaan meel cid leeyahayd. Marka anigi soo degay waxaan galay inaan hidaha dhaqanka Soomaaliyeed qalabka Soomaaliyeed inaan keeno, inaan sameeyo simbusig, inaan sameeyo bajiya,
إن سمينا على يعني نسيب حلودة بسكوت كاب سيدا وحيلا سومالي جاي سيدا عمبول قليلة وحيلا بدنا مشان صودي ما تكتي هاد أيوة وحيلين ده كاتا أولي بعد ده كده مشان نسوق هذا حتى هذا مقرر ولا غيره بدنا قهوة ده ترى دي تتكرر وكرمه وما لا لسكوب بالصورة تامر كان عم هنا سكاد يقنا وحد كان متهي أضياش المجال هذا وحد أنت بدن قيبك قاعدة أسك ده كتير هو أبدنا هذا بدن يرد على كده بل تأيي أنا كور وور بقول لك كداونا يترفشين حاجة. أرت إلهي ما دي سمعشان تدونا لوجلي أسكنا هنيين الشيخ أحمد إللي غير الله سي أيا كم سومالي وأسمع. أرت أسكو حا نجدا أيا بابوتو أسك إيو دوك أسك إيجا هستار. أنا كم حن تلاقينا إن أن سومالي كعالنا أن باور كسوغان أن وحي مركز فيزير تلاقى أي سومالي وبنته إن أنا وغبنا أو سعودي أرجعينه. أميت كأنا أزنو، وأن من أخبرها بيونت كسبوا يا نمسيات كأنه أنا الحمد لله ركبنا. إن وما سنت السودان بالكور المركا إن هرمك جناح في الصومالي جارهان هرمك أتقسم من سحافة الميت جانبي. الحمد لله رب العالمين أرتا هرمنا قاد فعلا وسمين سد أرتا يعني جو كله وحن كسر الله بترموس يلا بكيري حدنا وحن لي مال قاد وين وكافيه الصومالي ونسوي ما تقول نسوي بالانسان وعامة. oo in sodofka sagaal kubood laga garnaayo hadda ay jiraan qaxwo hatta dadka markay imaadaan waa lagu soo bilaabay waxa lay orday jiraan qaxwo tag ila soo adashii qof Soomaali markuu ila soo adlo wuxuu warmin kasta lacagtu way iga si ana ku soo diiwaan anoon garneen waa siya waa ii soo diiwaan kun galay ayagu ma aaban talabad hadda waxaan maraynaa hore waxaan doogu jirnay dukaamo grocery ama dukaamada yar yar laakiin hadda waxa loo gudbay in aan cashier ama macnaa wholesaler inaan furno Soomaalidu waxay u baahan tahay wholesaler wali waxa jira dad oo dibadda ka imaado oo lacag wato lacag isku dardarayna horteela hadda waxaan badan horteela barno waliba qaar hadda waxa ay bilaabay warshado yar hadda biya cabitaanka la sameeyay dadka warshado yar la sameeyay juice qaar goob Soomaaliya sameeyay sida neebka camal ay waxan leeyahay tiishka camal aan bal ka waragada afka lagu tirtirto dad Soomaaliya sameeyay warshado yar la leeyahay in alaaba hidaha dhaqanka alaaba badan aad haysataa oo Soomaalida markay qabanaysaa fantasiyaha ama munaasabadaha ku aadan hidaha dhaqanka aday ku yimaadaan oo waa ka qaadanaya alaabtan wuxuu yiri niyo maalinkasta aday ila soo hadlay maalin waliba aday ila soo hadlay maxaa ilmaha igu la dhashay ilmaha waxaan dhaniyo ilmaha af ingiriisi af soomaali karnaa af soomaali kuma fiicna waxa yeleysa iska dhaaf ana kala hadlay markaas urmaya aday bal ilmaha ii maqashii markaas waxaan ku dhay ilmaha adeerkina la hadlay ilmaha guriga guriga telefoon la telefoonka u dhii waxaan dhay adeerkina la hadlay markaas aniga waxaan dhay yar kulaalkii waxaan ku dhay ilmaha af soomaali ku yaray soo gaagaabi af soomaali ugu kulaalkii markaas wuxuu yiri adeer hayay dheen eegana af Soomaal xogay garneen markaas uu yiri boqol boqol soo afku yareena markaas waxay dheen waxay u maleeyeen waxay maqli jireen xawlaada boqol laga diray xawlaada laba boqol laga diray maqleen boqol boqol waxay u maleeyeen in qof cunig walba boqol boqol doorar in laga rabo saas darteed markii ilmihii waxay dheen adeer muwaali anaga iskool aan dhignaa boqol boqol na weydiinay ugu dheen markaas telefoon ku celiyay waxaan dhahay adeer maxaa kugu dhacay maxaa kugu ilmaha maxaa lacag weydiin ilmaha iskool dhignaa maxaa lacag weydiin hadaan lacag kusoo diray waran aniga lacag weydiin soo adiga af Soomaali ka yaray Soomaadan dhin boqol boqol aan dhahay boqol boqol kii hadda waa lacag ay maleynayaan saas darteed ay u qasbtay inaan keeno haddana waxaan alxamdulillah waxaan aad uga faraxsanahay ilmaha Soomaalida markay iskoolka kasoo baxaan dugsiga kasoo baxaan meeshii la soo mariyaa weyn meeshan waxa loo garnaa ee xaafadan horta waxa loo garnaa Little Muqdisho meeshan waxa loo garaa Free Museum ay dadka madowgu u garnaa dadka soo afrikaanka waa la imaadaa ilmaha fiirsada iskoolka kasoo baxaan marka jacmada loogu soo diro marka sida wafdiida sida hadda dawladda marka madaxweynaha noo imaadaan alaab idin qadi loo baahanyay ana diyaar alaabtan marka xageed ka keentay asalkeedii hore xageed ka arursay alaabka ilaa soo afad laga maheeyo alaabtan waxaan ka keenay dadka badanaa waxa u dirsan jiray dadka muqliska ama dadka magafaha oo taqaaniin ayaan u dirsan jiray meeshii dadka oo dad u diraan aniga alaaban u dirsan jiray qaarna waxay ii keenay jireen dadka xajka aado dadka marka xajka aadaan waxay maraan xad Soomaaliya maran sida waalidkood u arkaan ay waalidkood soo salaamaan xijkan u soo gutaan markaa soo noqotaan ad Soomaali soo martaan yuu keen qaarna way iga gadan qaarna saxtina way u keen qaarna way ku faraxsiin alaabta inaan aniga aruriyo qaar ii keen
إن وقت ما سنتها قبل برنامج كأيام مرنا ما حد سلّى ذا مستقبلك مرك عجب كان إن ما حد سلّى ذا مستقبلك ما أنت ما كسي بدن إسا ما ملا يا طول سيسا ما دام حد مشى الجوبتة ذي كان عسى على بطل أنا دريم كي واحد تاي أمبر هيدي واحد تاي قلب كان واحد ربا مدعوين هوريسيات بره إن مشو كأسيا إن إن كفر محلا إن مال عروه وعلى في دار غلها دي لها يرى الكبير ساسن كورجين هدي حتى إن هلو قف يقعد يو حد حتى ديار ما إن دي غلب كان قلب بدن أود بدن نواه أنت بدن صعب تدرس أفريقيا كسر بوقت ورئيسية كورية لا تو على بتام كمتقنا كدوت سؤال بدن كاوي بيسو محي سؤالها أبو بدن أيك ويجان حاكمها صحافة غير الأسية صحافة البعضو إيه مادواي وهذا ما سأل صحافة قرنك هذا وما سأل دور جريب صلى الله عليه وحي ويديان هذا بغنا قلبك وحي ويديان يتحدث هذا وحي السيان صحافة مروا البنى يبسوا الحصاء يدير العلاب تسيا كويشن العلاب تن العلاب وحك بغنا يبسوا العلاب إلا يو لباتبكون وحكا بغنا لباتبكون الدور رجاري سوى مركا أصول الله من لنك القناع السيقان مركا هذا محاس ليه ذا يسوى مالي حقيات دول دولي لا اسلاده هي سومالي حد وحن قبل لهاين وكو سي غوريسن لهاين منعسي سومالي وحن ديلاي waxay kali tan sida dhinacayeen hadda ka soo qad waxan dhilay aniga Soomaali aan baynto qalabka Soomaali ka soo baxan buu alaabta Soomaali inay gadaan dadka ma jecel hadda dukaamadeen hadda amel mel weena jirto ma kama heli qalab Soomaali hadda sida Nairobi amal waxa keleysa dhilal iyo waxas waxan gudabeen in qalab Soomaali la gado bidaar qalab la gado dark Soomaali la soo celiyo een warshadana la sameeyo shan warshada ka shaqeynaya sida ka shaqeynaya warshada qalab business weyn la jecelan dadka kala markaan u soo laabanay saddexgalka bulshada inta badan waxa isugu yeerta carruur South African ah iyo kuwa Soomaali ah een waad ciyaar siisa een cunta u qaybisa taa aydan ayaa kugu dhalay taas waxa ugu dhalay ee horta badana hore waa qaban jir laakiin waxaan kordhiyay inaan carruurto aan soo u gado dharka sportiga aan kulmiyo carruurta South African ka iyo kuwa Soomaalida waxay u qasbay markay ku dhimatay 300 caruur tii ayaa tii markaba kala gadoomay markaas aad waxaan u jirtay caruurta waxaan rabaa in aan ilowsii inaan socon wali waxaan jeclaan lahaa inaan wadanka joogo wadanka caruurta lagu hayo sport loo sameeyo xirig jid loo sameeyo cuntada taa tartan lagu galiyo sida loo kariyo sida loo cuno bootinta dowladeen hore u aragtay sida dowladda siyaad bare dadka ukun inta qaada lagu qabto ayaa lala urdi jiray tartan lagu gali jiray xirig waxa uu leeyahay qorjibis waxa uu leeyahay xirig jid waxa in loo soo carruurta in xogaa la madadaaliyo ficilan anigana bas inta taagteed inta tabarteeda waan diyaariyaa laakiin wali waxaan jeclaan lahay dadka inay wax howlahaas wax suldaan goorma kugu dambeysay soomaaliya soomaaliya anigu waxa ugu dambeysay 1992 ay wadanaysay goorma laga yaabaa inaad ku laabato wallahi hadii waan jeclaan lahay Abdulqadir Waafi waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ka shaqeysata magaalada Johannesburg gaar ahaan xaafada Mayfair waxa uu iibiyaa alaabaha bagaashka loo yaqaan dhanka amaanka waa ay fiican tahay magaalada in lagu shaqeysto inkastoo aan lahayn dhaqaale sida u buuran goorma bilowday adigu ma kamid tahay dhalinyaradii ka soo shaqeysay meelaha lokeshimada xageysa ka bilowday goorma wadanka soo gashay waxaan soo galay 2011 bishii shanaad taariikhteen baan South Africa soo galay waxaan shaqo ka bilaabay xaafada Mayfair Johannesburg until now waxaan ku noolahay xaafada Mayfair een wali location ma gelin ganacsina iga ma marin nafsadeedina ma aadin danna iga ma soo gelin een runtii magaalada waa meel ganacsiga iska xasiloon yahay dakhligaada ma sii buurno oo dakhli sahad u weyn sida location boo kale lacag laga ma soo taabsado laakiin waxaa jirto nolol yar oo maasha Allah ah on dibna ada kala kulmeynin ganacsigaadana waa iska hormar buluu dukaankan waxaan furay 2014 kii bishii labaad baan furay markaan furayay waxaan ku bilaabay alaabaha electronic ah kadib waxaan ku sii dalacay inaan ku raaciyo stationery hadda wuxuu noqday dukaan jimli iyo tafariiq bagado oo ku saabsan electronic and stationery haye markaa yaa wax ka iibsan inta badan waxay iibsada Soomaalida waxay ku xiran tahay hindida Soomaalida badan waxay iibsadaan waxay badanaa taageeraan stationery-da weyn meelahaas ay aadaan ayagoo aniga wiil baan ka sii raqiisanahay dadka ay ka soo gataan oo aniga 115 ka raqiisanahay laakiin dadka iga adeegta waxaa ka mid ah hindida pakistaaniga in bangladeshka ethiopianka iyo umada kale wadanka degan oo foreignka ah ee madawga South Africanka ah marka laga tago alaabahan aad iibinaysaa maxaa kale oo qabataa oo Soomaaliya waxyaabaha aan ku magac dheeraahay waxaa ka mid ah waxay ii qaanaa magaalada xaafada Mayfair
ee Abd Qadir Mbesa waxyaabahan ku taqasay waxay tahay waxaan diraa Mbesa iyo xawaalad xawaaladan waan diraa midalan hadda waxa kamid ah xawaaladan kaliya haya jirta xawaalad muuna loo yaqaan dadka markay maqlaan xitaa magac gabadheed bay maleeyaan laakiin muuna waa xawaalad caan ah in badan soo shaqeysay maantana kaliya ba ka hayo all south africa ay dhanka kala ajaladaha diiniga ayaad aad doonaa muhaadarooyinka waan duubaa ajalad oo ay nooc oo muhaadara ah waan haya waxa kamid ah tafsiirka quraanka for free aan ku duubaa tafsiirka lamid muhaadarooyinka kale oo ayagana qiimaha taqii macquul ah baan dadka ka iibiya waan recording gareeyaa waan duubaa ayaa marka inta waan haya xitaa waxa ay sii dheer oo magaalada wadanka laga aqoonin kitaab la dhahayo macallim alquraa oo ku tusay haddana sidii saa dheer waa laga helin كتاب كاسكلي بكايك نيروبي كينيا كينا نيروبي دبي دبي ما لا نيرها سعودية مالينيا لكن أنا نيروبي كينا وحكمي ده مشي ما نهاد يدين مقضى وشاور كي كينيا لقي استعمال جري صدق أفريقيا لقي مية كانوا كينيا كينا يجينا هذا وحابرنا يسبل شيء الصومالي سوى استعمالا وكذا قيسين هاي إلكترونيكا كورنتا ده يبسنا يان كورا مركا عروت يرير كصومالي ده محيكة ما دام عجلة الدين أي كتب لغو برت قرآن كأتس وحكم ده كتاب كان وحو فربرا المها قرآن كمركا يبرنا يان فربر كوفو ذي معلمين تأدي أسب وعاوية كتاب كان معلم الغراء والدها كتبت وان وضع هيا دمان توت كوبا دينيغا كتب وقت انجليش كواه هيا اسوائيليغا والسو وان هيا وحان غلا كوسماتيكس كواه هيا وعلاوها اسكوك الحيام دومركا وان هيا كوبا سكين كحتا قار كميد وان هيا داود بدار تحتا واه هيا وسريدها عاويان بدار تتماه مصر بحسا لكن وي عاويسا تماه جيجب كي كرهبتا وحيا وبدا من كعاويا ايغاني يا آده وما سنت عبد القادر هيا markii la idin soo wareeray saddex burcad ay idin soo wareertay ha si fiican saddex burcad ay ahaayeen oo waliba rag dhalinyaro ah hubaysan saddexdooduna saddex qoray ay wateen waxa sameeyay markii yarkii kala tuu uga yaray aniga oo waxa waaye labada qofoodna waxaa la taagaa mar walba qofka labada qofood weyn ayaa loo qaataa inay tahay booska dukaanka iskale saas awood markii aniga in badanaa la joogay oo la jirdilay lacagta meesha tiilana ayaga qaateen lacag kale ma aanahayn habada sababta lagu dhufsan waxay ahayd in yani aan aniga booska aan ahay oo lacagta aan isku dhajiyo ay habada xaqiiqe lagaaga dhuftay markaa habada waxaa laga dhuftay isha midigta hoosteeda la foorka ayaa kaana laga dhuftay waxaana ka baxday ishaan bidix meeshaas oo sunnida ayay ka baxday hal baalooto ayayna ahayd hal xaba keliya ayaa dandhahaga ku weysay hay marka kabacdii dhaktar aligii labadeeda isha midigtaana waa normal ala dhahay waxa waa daawo hadii ay heshu waa la daaweyn karaa isha bidixna waa la bixiyey ba isbitaalka la iigu bixiyey oo dhimash ayay tahay haya marka adigu intee ilaa muddo xagee aad ku jirtay isbitaalka isbitaalkadii waxaan ku jiray 23 ayaa dhaawacmay ilaa waxaan ku jiray bishii afraad afartiid ayaa isbitaalka laga saaray waxaan ku jiray adiga muddo 11 maalmood camal aan ku jiray sababtoo ah 23 bishii oo la dhaawacay habeen madow ayay ahayd markii lagu dhaawacay ma hal mar aad indhahaaga weysay mise markii lagu geeyay isbitaalka kadib qalliin lagu sameeyay kadib ayaad indhahaaga ku weysay maya aragtida baa aniga xabada markii igu dhacday igu dambeysay baa aragtay inta hore toona caafimaad qabay ayaa igu dambeysay xabada markii lagu dhuftay kabacdi waxaan arkaa ay raatay ma jirin hayshaa san aragtidiida ku dhamaatay haye marka rajo ma kale ahayd markii lagu qaaday rajo noocee lahayd isbitaalka lagu geeyay mise koomaad gashay waqtigaasani wax rajaa lahay maba lahayn ba waxa waaye yani xabad markay ugu dhacdo aniga miirka dhan waa iga tagay waxaan la socdo ma lahayn isbitaalka leegeeyey oo magaalada Kingston waxba lagaaba ma qaban karaa laygu dhahay kingston waa garaad markaas ogaal aana lahayn aniga haddana istiilada oo ah isbitaalku yaalo gobolka isbitaalku ku yaalo yaalo fareera hospital isbitaalkaas aan laygu daaweeyey oo wax laga qabtay inkastoo indhahayga ay suurtagal weysay in la soo celiyo marka kadib lixaadkaaga waad weysay qaab nooceed ku nooshahay marka hadda maadaama nin dhalinyaro ahayd markaad soo gelaysana lixaadkaaga lahayd wax walbana aad gacantaada ku qabsan jirtay hadda nolol nooceed dareemaysaa walaa alxamdulilah waxa waaye wax walba horta ilaaha qoray aragtiduna waxa waaye waa qalbiga
قفل بنا وايد السيدة اسكندر تاني بتاعته مرحنا بمكان اللي هواي اسمه قريب من ده الله ده عريان انتهي يعني وادرو فوق بس عم بوحبه كهرباء منه بس ما عندي قريب إلى بعد ثلاث سنتي إلى وقت يا سيدي الجوجن وحلقة سو واحد سو ريكتي سيد أحسن ليبر وحواي وحور هذا نسقي لي ما أقوله سو يبو يقال إنه مجرى عرفت له يقال مغطى ويقال مغطى عرفت له عرفت لكن هذا أنا أقوله سكسي بروبلم كاس وده أنا ما أسكوس أفكر واسكيل هذا هاي مركا بل إيجور نلاش هذا كله وحين مسكو بابين حالة هذه كله إيجور حالتي دو اسكو نفسي تلات دا واسكو نفسي هذا تن وعافمات قبل الحمد لله وحول بنا عافمات قبل الصلاة يعني كم كان شغلنا يا مك هرب الشغالة إن كان هاي يومين أنت ده الأسيل معنا هاي وحول دو دو الحمد لله كسكلا هاي يا ناس قاتل هاي نوع حوالي تبع دي أسحب تيدي للميري ونده دو فملة وحبا من الله وقعد تجاه هاي وإمام ولاي وحول بنا بحنا نقبنا هاي تكمل هذا مركز سيدا كرة شغالة هاي مثال عقل لو شغيه وقت جاس أنا عن شغيناي لو كنا شنب قال على شغيناي شغلة أوبا ده مثلا سيء هذا لو شغيه لو كنا شنب قال وحيلا متى هاي بقول يا تدوات الدولار سيء يعني أمرك عقي بقول يا تدوات الدولار أيات بها كويس عندي كار سيء هاي مقالة تميدو حاي ومقالة مقالة دي هنا جوجو يسي على سكدي أدرنتي كدبنا تكان كي هاللي يقول لي أتري أديكو عند الله أنا تكان كي لوجي كدبنا أي تورس وصور تمركلا ها ورم أنت صورن مجاد وعلي كاني وأنا حمل ونرش هذا واحد واصل وصوبته مرك واحد قال ضيع هن وحول بما ما حمل كريس هو بنت هاي سيدي قال يعني نفس ده سيدي كتوا كم عريك تاني كم عريس وحان فرصة واركين نرش مجاد أنا كو أركي إنه يعني استوى إلى قانت هذا نبدا لوكيشن كا ولي ما ملا يا أصحابتي ده راح جري يعني أصحابتي ده ورقة بيني وجرت مالين تو نسوي عرفتي بقولي بعاني ومالين يسدد ساعة مالنا لقيت هاي وانا بقولي بعاني هو دايو يا حبسان كرين يركي دكان كي جوي وكشقينا يعني وصل جونا يركي جوي مدام كاسي كرا يعني وبستك بوست رأي أركان إما إسم ورئيسن وحى عن أحي يسدد حالي دلتا أنا حين صنع هنا عرف ما كوا مراتي يجوا يفير يوحى له كرا أي له بلاوي اللي فكرا أديك مرك أديك جيف أو حبا أركينين أيها رانتي لغو بالله بتوه إذا أيهم قرنين حالة ده سيدا يتحس سيد فيها هاي محاضر أنت مرك لا وحول بو درم وعواي وإن بدنا غيلي ونكوير وحلو ومجيدة ويأمين وين هراتي ده اللي بسي وده أي ميت كمي ده عمرك دماني مران قيلنا أيه وحبا عن وجيدين جوكتي أنا كجنب كرنا ومال وحيقة صعدة عمال كلا عن كلا قرنيني أيو إيه دم قيم مركاس وكوير هلو كان سنين كان مركاس منكو إيه مالي ما قرنا أنا وحوي وسمين طبعاً لكن برا وعي وغادي متعنتو وجي جمري مقر وعي وخبطان اللي بسواي وأنا كلفهم وعي متعسوي مكان كون وشجع اللي هن لا يحلق لا حد هاي سيدي أنا نقول عفان يركل ترى مكاسك بعسي وجبين وجبدلين لعجي وحوي هالسنة وياك قاتل لكن دكان كان يجوا أصيغنا مرتي أيام قوها أيوة دكان أصحابته ضد كمل اللي هن أيوة مرك دكان كأصحابته أيها أسكالها مرتي أكو هاد لبعت هذا سنة كاسو كارت هاي مركا كل تو هواي ووقت جاس أيه يقدم بس واحد جار لكن أنا هو مسي عرم يعني مرلا بعض المصور والي بكي والي بدلي يعني نلا شوي هذا ته هذا هو ما أنا سي تجن مش يبان كسي إسكسي جوي دكان كسي هذا هو أصحاب كلا تا أي ما تو أكبر إكسد مركا إحساس ده علي دكان كلا هذا نكون نلا إن مدة هذا إكسو مركا دكان لا أستنى دي برامل مركا هذا بريتوري أيه جوتا سيفي على بريتوريا جوا عاصمة ودنك بريتوريا الغوصو رجي حدا واحد كنا شهي ميل صومالي ها سيفي على ميل صومالي ده كنا لحي ملوشي دينو اسكعاد والحمد لله وحيقة باسم مالها وان كل تو مقالدي مقال كلام لكن مقالدي واقع سنك عرى يمدى من لبي مقالي كليه كل تو انتنا اصحابة جوك توضع عن لجوك جوكا هدو حيقة باسم مالها الحمد لله نرشي دوا مستكفي هاي مركا ان نلوش هذا قارة بل ايقشي كي يا كحنانه يقعن بهلك كسيه وحاي حنانه يقعر ولالك يا حنانه وقرابة كرأنا هني ير إلى دشمها لكن قرابة كرأنا هني أسيق صونا دي حنانه وإلى جوجو مشغول هدي عن بعض يهدي عن يعني صعصعه بعض أنت بيعاوي ونعاونا ده كهسته هاي مرك أصحاب تمرك كوي ما دانو كلا سيدا كلا قرطة ما دام أنن لا بس أنا سيد حسن كهر إن دلها تهي هذا أنا أدم لها قال لي أها كويس سو أفريقيا
التاسوا مهم سوتو اني اصحابته ان انت انا يعني عارف ما تقوي اسكرينني واصحاب انا هي ان مركان داو عمك بعدي ايام صاحبنا نقنو دد اسكو في عم نقنو اسفهمي لما انت انه هواي ميد ولبو اي ما مركي انا وركيس مقلو ادن وانا قوسدا هو هبل واي وادي كرا قف مركو له سهله تلافك حتى مركو اي بسو وان دريم كرا وادي كرا هبل واي قف كل هدلو انو وجيدين لما قيسي امنا انو وجيدين ادن وادي كرا هبل واي قف الى هدلو عدكيس مركا مقش ها سيفي انا سببته قف قف مقلت تاس هدي الى جوقتي هدي اي تلافن تاو انت وقف مقلت قف هي مركا مثلا المركز قف انا وعت ارب ما دام تلافه كان لهين ان علامه كلا او لو غرتو تلافه كان استعماليش علامه كلا لو غرتو ان لهين سيده كو عتا ارتو وها ارن ارنتاس واهم ورتاني ضدنا وعدا وان لا يسوع تلافه ولا يقبط تلافه ان هستن وتلافه ضد نوع اه وتلافه نير وحو التلافه كو هو ليهي قراله اي ليهي الف بيتا يا كو قرن نمبر يا كو قرن تلافه كور اي وقات الف بيتا يا كو قرن نمبر يا كو قرن نمبر ولا بمركو خان سميه قف و ايسيف كريسنتاي قفكي ان مسخخده كهي تليفون كيدا عادي ايا نو براعدا قفكي يعني ان تليفون كيدا مسخخده ان كهينو ايسيف كريسن مغعيد ايا كو قورا مش او غليا مركي اي تاو كليته قف عدد احمد او كليته وحان ارغا او ايدا ايا تابتا مركاسا اكس دن تابنا اساسا ايا كو قورا مغا ايسا مركي ان مغعدا ميسترني ادي مغع كان او راسناي مغع كليته حرف او هري ايا كتابتا مركز كبعد يعني أوكي كلها هذا يا تسأل أهان من نتصن كرتا نقف موعي كرتا سئ دتك كداونا يو أركان تلاف كان كرة ضوء قاضية سيف يعني دوا ووعي كرا قف وحوي صار سد تلاف كمركي ويهي ومركز هلا توان كلا بتا أنت لما برب يعني قراعة مركز أنا كلا بتو ماش وحان صو سارة كنتكت جنب برا ذي كجرنا يا صو سارة saas markaa yeelo hadda waxaan rabaa kaleeti inaan waco kaleeti abuukar waxaan taabanaa erga a markii aan kaas taabto abaaran jago hadana b daan taabanaa laba mar aan dhagdhag siina markii saas noqoto abuukar yaani erga saddexad waxaan noqonayaa u waatana t ee ku xigta laba mar aan dhagdhag siina ida ku soo bixiso a b u markaan garaaco saas ay noqoto abuukarka ayaa soo baxayo okay ayaan ku leeyahay isla markiiba qofkii saas uu u galaa نمبركه دي ابو كركاس او مغع كل راسين اسيغا او ابو كركل ميش او كجيرو اسيغا سان دمستيرا مركا دمستيرا مغع بي سو كلت حرف او هري ايا غلينا هي بل حتى مركا ابو كر مركا جرتو مثلا هدو قف كسو وعا ما خا كو غران كرتا قف مركو يسو وعا ها سمي تلف و سو دعايا ميش قبشدن ويتنها او نمبرده كان وا تلفون ير و اسكا كوبن يي وخي سو اسكا نيعل سي سومااليده او غرانايسو marka waxaan garaa nambarkii markii la soo waco kale to telefoon uu dhacayo waxaan qabtaa okaydo kale taa ka qabtaa saas markaa uu qabto qofkin waa la hadlaa qofka codkiisa ayaa garanaysa qofka markaa saan raadlo siraanta aan ka qaado qofka already waa garanaa magaceeda baal qofka ay tahay codkeedan fahmaa hadii qof aan garanayn ay tahay qofkaasi yaacna qofka ku cusub oo kale ay tahay aydan waa weediyaar heerka ay tahay markay isku sheegtay hadii aan garanayo hadii aan garanayo laakiin sida badan asxaabta waa nambarada iyo magacyadooda message naga qaldamaa haye waxa kale iga warantaa cagi waxyaabaha kale sidaad soo kala kugu fudud oo noloshaadi ku jirto oo daruuriga ah oo waxyaabaha sidaas kale ugu fudud waxa jira telefoon oo waxa jira smartphone leh jira oo telefoon oo dhaqan qadad kale isticmaalo kale inta oo tumi isticmaalo kale waa isticmaali karaa ilaa waa tirsan karaa dhahay inta ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijka muuqaalka bulshada oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka oo aan todobaadkan ku soo qaadanay dhibaatooyinka iyo horumarka ganacsiga Soomaalida Koonfur Afrika anigoo ah Cabdiqaadir Axad Dhaqane ayaa idin tabanayay barnaamijka dhanka farsamada ee kaamirada waxaa gacan iga siiyay Cabdullaahi Maxamuud Amiin Cabdullaahi Qorshe waa bahda telefishinka qaranka ee Koonfur Afrika oo idin la sidaayo nabadgelyo